وزيرك وزارة وحبراشة هيده هي تعليم تسريع جبلان مدانا عبد الناصر سرار ما حيا ديغانك قوبين هي قبل كجبض هو سكر ديغا ديغا ديسمها هدوكسي سرع ودوان هالكاسي لغير جرين دون مناسبة ديغا ديغا وحقق بقليا قاسمها قود وزارة وحبراشة هيده هي تعليم تسريع جبلان مامل كديغانك قوبين هي وقويغا مقالة ديك سماي بهذا وحبراشة ديغانك سراكيشة أمنيغا هي ديغانك سي يحبنو كسعودي وزارة وحبراشة جبلان علي سياد نور نبضون محمد عباس أحمد محمود أحمد قدوميها deegaanka goobeyn ayaa u horeyn warbaahintaasi wada jira hawl hadlay ee mashruucanna waxa fulinaysa hay'ada LWF waxana faan gareysay Brad Fadwal marka wasiirka aad baan uga mahad celinaynaa sida dafran oo iskuulkan loo qaban qaabiyay iyo dhismada la sameynayo dadweynaha wax barashada waa indhaha bulshada waxaan isla joognaa wasiirka wasiir Sarar wasiirka wax barashada tacliinta sare iyo وفود بدن أو كسرة دولة جبلان آدي آدبان أقوم أتعلين هنا إن مانتا إسقول لقدر أحد جو جوبين جرهان يو جوبين وحنلين لهاي دولة آدي آدبان أمها سنتين جرهان وزيرها وحبر الشدة وكفر حسن هاي دولة جبلان وماشي نقصوب بغطي وفد كسرة وزير سرار هو جامن هاي ومانتي كواد إسقول وين وحلقو برتو نولكينه tuulada goobeyn ee erideeda waa ku faraxsanahay ilaahay mahad iska leh wasaaradda umad calneena ka sukoon waxa mahad iska leh ilaahay ka sukoow wasiir seerar wasiir ku soo dhawow deegaankaada waa kana gabagabadii waxa warbaahinta Jubaland la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Jubaland Cabdi Nasir Seerar Ramax kaasi oo sheegay in wasaaradiisu ay wado qorshayaal lagu horumarinayo waxbarashada deegaanka goobeyn ee gobolka Jubada Hoose waxaanu dhagax dhignay iskuul dugsi sare ah oo aanu dhagax dhignay magaalada Goobeyn runtii oo magaalo qadiimi ah meel istaraatiiji ah ku taala waliba dhinacyada waqooyi new goobeyn tuulada hadda la yiraahdo oo ayaanu maanta dhagax dhignay runtii dhagax dhigan wuxuu kulansanayaa iskuulkan iskuulo kala ku hoos jira oo asaga la socday oo rabo isku marin la dhiso dismission bilaabanayo aanu rabno dadka deegaanka inay ka faa'iideystaan xaj weyne waa kamid meesha la yiraahdo hadda ay naga fogaan halka ku taala tuula garas ayuuna xaq inay taala waa kamid laakiin iskuulkan waa complete waa iskuul dhameystiran kuwa kalena waa fasallo dula yiraahdo dhobley baa kamid meesha la yiraahdo wada jir فصل الله قد يسويه أنت مشروع بروجكت إسكوال حرام واحد ونرم إن شاء الله دولاي هذا مرة وين لا بلابه وكان اسميه شو بلابنا يهاد دبا ودياري هاي نساد وقتهين وحان وضنا در در قليم كسابسا وحبر الشدة جبلان إن له لو حبر الشدة تيالة إيو معلم تيالة إيو أرضي كوديكتا العقلعان حبر الشدة arintaas aanu ballan qaadnay waan wadnaa waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan in iskuulada waan u keenay kuwa kale fara badan waan dhisnay kuwa kalena waan dhisi doonaa waxaan ku codsanayaa waalidiinta iyo mas'uuliyiinta halkan jooga deegaanka jooga carruurta inay jahli ka saaraan oo iskuulaadka geeyaan lacag lagama qaadi doono ilmaha lacag lagama qaadi doono waxaa la rabaa ilmaha waalidkii uniformkiisi iyo alaabtiisi iyo dharkiisi inta loo diyaariyo in iskuulka la geeyo annaga manhajka waan keenaynaa macalinka baan keenaynaa waxaan keenaynaa maarta iskuulkii waxaan keenaynaa nadaafaddii wax oo dhan intaas yaan diyaarinaa hadduu la yidhaahdo waxaan rabnaa Jubaland sidii ay haddaba ugu gashay kaalimaha koowaad iyo labaad imtixaanaadkii jamhuuriyadda Soomaaliya in aynu ka dhicin meeshaas naanu ka dhicin ma rajaynayna hadduu la yidhaahdo waxaan ku talagalaynaa dadka deegaankan runtii faraha badan ee halkan degan in ay ka faa'iideysan doonaan waxyaalo fara badan oo ku saabsan waxbarashadan amaasan tihiin waxaan idinkaa iskale hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa dhaxal dhaxal waaye dhaxalkaa marka waxaan rabnaa in laga faa'iideysto oo si ay xigmadii iyo mas-uuliyadii ku jirto laga faa'iideysto hadduu la yidhaahdo xasan axmed khayr